Yontai, for the one and only. Casale drink. I'm a curse new way. Ugu horeyn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir. Salaamu alaykum dhamaan daawadayaasheena aan hawada ka xiriirno kuna taxan barteena YouTube iyo page-kana Facebook ee Asal Films. Maanta garbeega waxaa taagan rag qiimo leh. waxaa ugu horeeya Ismaaciil Xaaj Cabdalla walaalkay qaaliya saaxiibkay Axmed Karshe oo safar gaaban ku jooga magaalada Muqdisho kuna dalxiisaya maanta xeebtiisa soo dhow Ismaaciil soo dhow Asal Films dhammaantiin waa idin salaama meel kastoo joogtaan waxaan idin leenahay maalin wanaagsan jimco wanaagsan duhur wanaagsan wax kastoo idintaa wanaagsan marxalad walbaad nagu daawanaysaan ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu caafimaad idin siiyo haddii aad murugsantiinna ilaahay murugto idinka qaado dabcan waxaa joognaa xeebta Liido meesha aan joognana waa dadku waa iska soo soconaya marka aan ugula qaato waa ku faraxsanahay inaan markii labaad aan ka soo muuqanayo Asal Films page Facebook iyo YouTube kaba waxaa leeyahay walaalkay Hilaal Yontoy waa nin soo jabhadeeyay inta ma ku yaalo waxa waaye xilligoo kaamiri waday anaga ma u dhalneen ba umaleyna marka aad aan ugu faraxsanahay kali ilaab walaalkay waxa ku leeyahay hor u soco inay maanta aan wada joognana farxada ii tahay sidoo kale waxaa farxad ii ah walaalkay maay walaalkay iga weyn ninka dhan nairobi u xoreysan tahay nairobi hadda narurkeeda waa damay bismillah narurkeeda waa damay waa soo direyna reer marka axmed karshe kusoo dhawo aad aad baad isalaamaya asxaabta meel walba dunida daafeeda ka joogtaan inta ku xirma Asal Films si khaas ah u salaamaya ninkaana u jeedaa Hilaal Yontoy macalinkaygu waa waqti badanna waa soo wada qaadanay sanado kadib saddex sano maqneen hadda isguunka ah horeysa haddana farxada ii tahay horta inaan idin arko nigaan Ismaaciil wax badan baa telefoonka wada xiriireyna isagana sidoo kale farxada ii tahay Muqdisho waxaan aaminsanahay inaan ka soo daahay waqtigii la rabay imaan waaye si fiican waa magaalo amniya magaalo aad u qurux badan magaalo waxaan idin leenahay imaada Muqdisho dadka ka maqan xebta haddana doonaan qaadi doonaa meesha galeena salood waa loo furan yahay dadkan caadi waaye dadkeena waaye waddaan joognaa nusocsiya bada aalaa iyo Muqdisho jooga hadda kala saar me abu waa ujeeddaan doontaa kornay waxa waaye waxaa idiin sheegayaa inay jirto inaa tartan aboo gudaha ah dadaa soo bixinaba aan dabaal aqoorin ilaa iyo meesha badda kurmaamay jinni aanugu sheegsheegin badaan joognaa soo kara isracno rag isbaashi badda gudaheeda goorgeena badda gudaheeda Ismaaciil waa arkayna reer badeed maaha reexeebadna maaha reer badeedna miyaa abu manawdi karshe karshe ninkan reexeebad miyaa intaa ogtahay ninkan abu inuu reexeebad yahay inuu wabiyeed yahay badda gudaheeda lagu kala ogaanaa dabaalaha aqaana waa dabaalan karaa hadda loo baahan yahay badda hadda dhaqaaq rabtaa saa u jeedaan hadda dhaqaaq rabnaa saa u jeedaan waa la isugu yimid meesha ilaahay amrkiis Ayo,
ساوجدان بدون تهدي دغدغي بده غوديه دان غليرنا مول كان لو كلا بخربا لكن ما انتوا له هروه ما هروه اسمع انت بركه الهي وحكبر ينا ما الهي كبر يا هناك الهي نور الدنيا بس الهي من الساعه ما شاء هدي خرقنته ما حل سمينا واي بمله اي انا الهي قدر وقادني قبطي قدر وقادته انت قدافه هو لو حد ما سبحان الله لا تقع ابو انتصي تصفيري ميلو ملك بودي كرم أنا مكبر كرم. لا ولا تين. maanta ninku weyno boodi doona ah ku jahaaba ismaaciil ah daawo riyal ahmed gaar jahaab ismaaciil saw jidan badda moolkeeda dugna aad iyo aad qofkii dabaal yaqaan bisa meesha ka boodi karo haye hadda rag rabta ah rag ha bisa ka bixi karo rag ha bisa ka bixi kara rag ah umba hadda ka calankeega waa kaas aabo anaga jaakada ma wadano saa aragtaan jaakada ma wadano raaxaybeena nafsi wallahi falaan qalala wadana wallahi waxaan ma noo heliyaa aabo karti iyo kuraajo kaliya noo helis ahmed gaash sirwaalka iska siib insha allah mobaylka dhigo aw ismaaciil aw koofi tiib ku qabo ismaaciil tiib koofiyada waa la booda sooka tiib bobsi adi
أبي إسماعيل أنت أنا صار حمرة كل ولد إيه بدك أبلن إيوه يبدك أبلن يبيك أبلن هاسكود عقالين لو هاي الجنب ما يجي بيا كود أفن حتى خلطوا صورة بنتان أنا ما خلطت صورة أو كارش أوت قال أبو يكاهر من تبكورنا سناب في عون غبو أيوة سانا كوبا سيب سيرال كان طبعا نجد 1 2 3 وابلاوي أوكي 1 2 3 وكل كل هالمرية على البول يا البول 1 2 يا أنت فوق دوانا نولي كسال الدنك عم كارش نوين عبس بالله انا طوال كارش جماعة كارش جماعة لدن وادي عبسين ايسا daawada hadii aad ka heshay muqaalkan gaaban fadlan rukuma channelka si aad u hesho warbixinaha kale mahadsanid